taliska ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ayaa sheegay in howlgal qorsheysan oo ay ka fuliyeen deegaanka ka tirsan gobolka Shabeelada Dhexe ay ku soo qabteen rag ka tirsan xarakada Al-Shabaab. War qoraalaha ka soo baxay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee NISA ayaa lagu sheegay in howlgal ka dhacay gobolka Shabeelada Dhexe lagu qabtay xubno ka tirsan Al-Shabaab. NISA ayaa sheegtay in howlgalkan uu si gaar uga dhacay deegaanka dhanka duleedka uga beegan degmada Balcad ee gobolka Shabeelada Dhexe, isla markaasna ciidamada howlgalka fuliya ay ku guuleysteen inay gacanta ku soo dhigaan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab sida lagu yiri qoraalka. Hay'adda ayaa sidoo kale sheegtay in lix xubnood oo ka mid ah Al-Shabaab la dilay tan iyo intuu socday howlgalka, isla markaasna ciidamada sida gaarka u tababaran ay u suurtagashay inay gacanta ku soo dhigaan saraakiil hogaaminaysay xubnaha la qabtay. NISA oo howlgallada ay sameyso inta badan ku daabacda boggeeda Twitter-ka ayaa waxay sidoo kale ku sheegtay in xubnaha Al-Shabaab ka tirsan ee lagu qabtay howlgalkan qorsheysan ay doonayaan sida hadalka ay u dhigeen inay weerar ka geystaan magaalada Muqdisho, balse aysan u suurtagelin in ay weeraradaasi geystaan sidai hay'addu ku daawacday barteeda Twitter-ka. Si kastaba, inta badan hay'adda sirdoonka ee nabad sugidda Soomaaliya ee NISA ayaan soo bandhigin magacyada saraakiisha iyo xubnaha ay ku soo qabtaan howlgallada inta badan ay ka fuliyaan magaalada Muqdisho iyo gobollada qaar ee dalka Soomaaliya.